الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ساكوا أفري طبنكي بشي سدحاد لبكن يوكو إلا باتنك وحرمنا هذه الله إدمو إن أن هل كان كدر من بيوت بيئة أو كم ذا قرمت في السعودية أبارة يبيا دامنتا سيجارة وحن أوحو سينا هل كان ولا شيء إلى هذا حمدي جامع علي وسويدن نوغسو درتي العكس دحكم إلا بقل إلا باتنا لعكا ويسو كيشين ولا لو كلا جو سويدن إيو مريكن هدي الله إدمو بويدن كريم ما أها قبل كوا بلارين هاي ميلا بدن أي كسو عطا بيا دامين تهدي تا علوا هدي تا هاي ماشي لأي ورقدودو أجيدا إلا إيو غريلي مركا إن شاء الله تعالى ولا لها أسنا إيو دادك كلا بدن وحب حسدا بإلا خير هسيو هدنا وحان ربنا ووقت كلول in walaalahaas ee ma aragtay booyada loo diray oo bakal jooga oo bar areaadeeda ay gaartay hadii Alla idmo dadko biyaha cabaayaan insha Allah ta'ala oo daansanayna inaad xishaan ba rajaynayna ee muqaalkooda waa gudiga gurmadka abaaraha ee gobolka Gedo ayaa ma aragtay in la hadlaayo gaar ahaan anigu waa Maxamed Gaboobe Cabdi oo ah gudoomiyaha gobolka ee abaaraha ee gudiga abaaraha ee gobolka waxa ila joogo walaalkeena taray gudoomiyaha xigeenka iyo Cabdullaahi yare Cabdullaahi Alfta oo xukeynta ah aad baan mahadsantihiin iyo baa saxaafadooda Dubai jazaakumullaahu khayran salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahadsan oo imaad u sugnatay deeq biyood baan helnay oo u baahnaayeen oo aad ugu dhibanayn oo dhibaato xoog badan noo haysay gudiga gobolka Gedo oo abaaraha ayaan ka helnay khaasatan degmada Baarneer uu ka soo baxay ee gudiga abaaraha noo keenay waa waraab dhuleed ilaahay baa ku mahadsan inta noo keedsayna waa ku mahadsan yihiin insha Allah biidnillaahi kariim intaas in aan kor hada bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaan soo gaartay booyad biyo oo ka timid gobolka Gedo oo gudiga abaaraha oo ku sugan korogad dadka kor waa u qaadeen oo aad ugu dhibaateysan leen aad iyo aad maanta anoo geeda oo guurayo oo biyo waysan oo dad iyo dunyo biyo u waysan baa booyad biyo ah gobolka Gedo igu timid gudiyaha abaaraha aad ugu mahadsan yihiin Sheikh Maxamed Gaboobe ay ku xisaaban tahay waa ku mahadsan yahay inta biyaha noo keentay waa dhibaato xoog badan na haysay marka hadda maalinta waad mahadsan tihiin aad baad mahadsan tihiin